dhaafi muddooyinka ugu dambeeyey warbaahintu waxay sheegaysay inaad saluug badan ka muujiso siyaasadda xisbiga kulmiya dhawaan ku biirtay bal wararkaasi maxaa ka jira waxba kama jiraan qoloyinkiina dhallinyarada warramada hoose tuurtuuraya malaha idinkaa dee waxaa qortaa laakiin anuu saluugu waddanka dhibaatooyin badani way hor yaallaan way hor joogi doonaan boqol sannadood oo dee waddamada afrika ee ballaaran bay ka mid tahay somalilan adduunyada shaqadeeduna wax dhammaata ma aha oo jiidba jiidka kale u dhiiba laakiin wax badan baa la qabtay shan iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey wax badan baa la qabtay intii xisbiga gacanta ku hayay waddanka ilaa 2010-kiina dee way muuqataa waxa badan ee la qabtay iskuullo la dhisa ha noqoto waddooyin la dhisa ha noqoto cusbitaalo la hagaajiya ha noqoto dhaqaalihii waddanka kor loo soo qaaday ha noqoto wax badan baa la qabtay wax badanna waa qabyo oo wataan ku yidhi adduunyadu ma dhammaatay shaqadeedu marka dee waqtiga soo socda in lasii hagaajiyo waxaa kaydkaa la dhisayna in la adkeeyo oo la ilaaliyo oo la beekhaamiyo waa lagama maarmaan aniguna mabsuud baan ka ahay waddanka inaan ku soo noqdo dee kambaynadaa socdana intii qaybteeda waan ka qayb geli xisbiguna inuu guulaysto ayaan rajaynayaa wixii aan ku tari karana waan ku tari.